السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمان أصحاب تلك كتيرتات بنو السلام يا ملك استدافة الدنيا كتشوغان إن وحر تشيني أنا دي مغليسان عد كي أنا أتصفي عن مقشان وولاشي في السنة حمل عبد الله وما تربت أرن مهمة وما ما في فيسبوك عد كار كيسين ربتين إذن الله وذاك markaad baahan tahay iyo markaad tahay besta hore loo idmo ogtay Soomaali hore hadal u dhameys aan maanta kulay qof maanta xanuunsanaya anba qof baahan oo ku baahan un baade wax lagu weydiinayaa san horebaydi ku shaaday magaratan aan asxaabey waxaad arkayseen maalmahaana Facebook aad kala socoteen aan hooyo Aamino Dhool oo ah hooyo Soomaaliyeed oo fanaaneed ah ood wada garanaysaan gabiga nabeet halkan ku jirto dhan en kulayna dabcan aad ka aragtay Facebook en dhamaan dad koodan oo soo gelinayaan si loo caawiyo en waan aragteen laakiin se arrinkaas anigu maanta day kulay waxaan ku cusumaa oo waxaan mowduuca sidii sharaxi doona maaha maad ogtiin in ay hooyo xanuunsanayso hooyo Soomaaliyeed caruur leh oo waliba caruur agoon haysta oo ku korinaysa single mothernimo iyo aablaan ee sidoo kale de hooyadii xanuunsanaysay ee carruurta korinaysay maanta ayadii waxa xanuunsanaysa dhaqtar bay jiiftaa en waxay idinka baahantaa caawid caawimaad bay idinka baahantahay inaad caawisaan dewaato horena loo yiri binaadanka lagu kala barta markaad baahantahay markaad bitaay baysta markaad xanuunsanayso unba qofka ku dhawaad ogaan kartaa wuxuu yahay iyo markaad baahantahay maanta wax ku caawiyaad u baahan tahay kulli qofkii de dhibaatooyin aan baxan soo maray inuu dareemi kara marxaladda hadaan ka hadlayo een walaalayaal horta aad baan idin salaamayaa dhamaan tiimba een waxaan maanta dowman soo gelinaan idin ka qosliyaan baan idin riwaayada sida caadada ahayd waxaan u soo galay inaan idin weydiyo oo idin ka codsado inaad caawisaan hooyo Aamino Dhool oo u baahan caawimaad intii Mareykanka joogta waxa loo sameeyay goofan linkiga hadda halkan sare waad ku arkaysaan waxa ka masuula walaalkeen deeq darajo wariyaha Universal TV agaasimaana ka halkan in isaga maxaa la yiraahdaa ay ka masuula marka een kulayde lacag inta weyna soo gashaa weyna naga baxda waxayna naga baxda waxaan micna lahayn waxaan faa'iido lahayn balka waran laakiin lacag kaaga baxday khayr iyo caawita caawimaad aad caawinayso walaalka oo u baahan taas wax ka fiican ma jirtaa akhriya adduunka baad ku liibaanaysaa een hooyada Aamino Dhool waxay ku jirtaa dhaqtarka marxaladeedu meel xun bay maraysaa geeri iyo nolol bay u dhaxaysaa balka waran hadda la guuri maanta noloshaad waxay nolosha qofkaas waxay ku jirtaa gacmihiina oo lacag darteed ayuu qofkani geeri iyo nolol u maraya lacag waxa ma tarto lacag way idin soo gashaa waa in idin ka baxdaa marka asxaabteeda oo gaxan ka codsanaya kulayde Soomaalida gobolnimada waa lagu yaqaanay iyo inay marka qofka de wax caawinayaan ay garab istaagaan taas waxay idin ahayd dacaadadiin marka walaalayaal waxaan idinku codsanayaa inaad gabadhaas hooyadaas Soomaaliyeed waa hooyadiina maanta marxaladda ku jirta keli waxa laygu yiri se lay sheegay anigu ma ogi laakiin si hadalka se lay sheegay waxa laygu yiri keli keliya ku soo dhalatay oo dee ilaahay baa u abuuray kelidii keliya ahaydna sida kolba dhakhtarka ugu noqonaysay de maalinba loo soo dhaqay maalinba loo soo dhaqay hadda kelidii keliya ku socotayna way fadhiisatay marka aad dhimashadu waxba uma harsana baaba lagu leeyahay caawitaan bay idinka baahan tahay lacag $100,000 oo dollar ayaan filayaa inaa laygu yiri lacag $100,000 oo dollar ayay idinka rabtaa $100,000 oo dollarna de waxa maaha maanta qofkii Soomaalida intee bay leegtahay qofkii badee sida idin sheegay fanaaniintii xashalay tolo life ka soo galay een farxiye kaba yar iyo sidoo kale dalmar yar iyo sida idin sheegaan idinku yiraahdeen $8 qofkiiba hadduu iska soo gooyo $8 maalintii baa lagu cabaa maxaa la yiraahdaa een shax lagu cabaa oo runa $8 waxba maaha $8 iyo in ka badan buu wixii aad ku darsan karaysa adiga jeebkaaga oo aad isleedahay maanta intaasaa kaa soo go'aysa oo aad ku caawin kartaa walaasha amba hooyada Soomaaliyeed ee idin baahan dee qofkii raba inuu khayr shaqaysto maanta beritoola adigu meel aad ku dambeyn doontid allah yaclam wax ku sugaya ma ogaan kartid noloshaadana waxa soo socda ma ogid maanta qof kastaba dhibaatadu way marku soo maraa qaar badan waxaa iska jira baahan oo gaajoonay laakiin qof xanuunsanaya ayaa qof ugu liita maanta ma garateen asxaabey
marka asxaabey qof walba jeebkiisa isaga og wixii ka soo gaano $8 bixiyeen kuma oranayo $10 bixiyeen kuma oranayo $2 allah ka yaala wixii idinka jeebkiina ka soo go'ayad isleedahay maanta intaas ka go'aysa $1000 ha noqoto wixii adiga qof walba jeebkiisa isaga og moogtay wixii idinka soo go'aya ugu hibeeyo hooyada Soomaaliyeed oo ku caawiya oo maanta ku darsada maxaa la yiraahdaay sadaqadaas marka asxaabey intaas aan soo galay Facebook-geyga live-ka maanta aan soo galay muhiimad intaas ahayd ina hooyo Aamino Dhool loo kaco asxaabteeda waan ku ogaa asxaab wanaagsan inaan ku haysto Facebook-geyga dad ka taliya maxaa la yiraahdaay wanaaga iyo sidoo kale caawitaanka birigii dhaw talab oo idinkii wixii daad aad awoodeen aad ku soo caawiseen dhalinyartii Liibiya lagu haystay marka maantana waan ogahay de inaad xun de iska soo jaraysaan moogtahay marka saaxiibayaal hadduu ilaahay nafta idiin daayo insha allah biidni illah waxaan idinka rajaynayaa inaad maxaa la yidhaahdaay aad soo caawisaan hooyo Aamino Dhool number waxaad tiraahdeen numberka maxaa la yidhaahdaa halkan ku caawinaa baad leedihin laakiinse waad arkaysaan linkiga aan ku soo lifekayga dushiisa linkiga ayaad arkaysaan halkaasa goofankaasaad ku diraysaan wixii kaa go'a ku diraysaan haddaydan de aanad awoodin maxaa la yidhaahdaay aanad account iyo waxaanad lahayn oo daribtina cash kugu bixisidba meel kastaba dad baa u jooga lacagta uu urinayo hooyo Aamino Dhool nambaradoodan idin soo raadinaya Facebook-gan idin ku reebaya maxaa la yidhaahdaa qof walba wixii ka soo go'a xataa idinku haddaydan haynin lacag aad ku caawisaan waxaad ku caawin kartaan ducada inaad sheer garaysaan inaad u hadashaan inaad dadka wixi weydiisaan taasiba waxa weeyaan waxaad u qabatay qof bini'aadana oo isagana laftigiisa ajar meel ku yaala weeyaan ma garateen saaxiibayaal marka walaalayaal saaxiibayaal waxaynu nahay dad muslima dad qalbi leh dad ilaahay naxariis ku abuuray dee naxariista iyo qalbiga ilaahay kugu abuuray walaalihiin ugu gargaar markay idiin baahan yihiin ma garatay markaasaasan idinku ogahay wariye gobolnimo idiin rajaynayaa insha allah biidnillaah waxaan hubaa maanta soomaali hadday kacaan oo gacanta isqabsadaan waxaan ogahay inaanay soomaali aanay cidlo kaga dhaqaaqayn oo maanta aad hooyada soomaaliyeed maxaa la yidhaahdaa wuxuu qabanaysaan waxaa jira fanaaniin badan midda kale dad waxaa jira idhaahda fanaanada ay maxaa naga galay fanka maxay waxaas waa past waxaas la soo dhaafay lagama hadlo waxa hadda taagan unbaa laga dhaqaaqaa anba maxaa la yidhaa fanaanad ha ahaato qofkan ilaahay baa la xisaabtamaya adu lama xisaabtamisid adu waxaad ku caawin kartaa un wixii aad ku caawin kartid duca hadday noqoto hadday lacag noqoto iyo hadday garab istaag noqotoba waxaad ku caawin kartid unbaad ku caawinaysaa wax kalood ku caawin kartaa ma jirto aflagaado way reeban tahay maanta waqtigii lays aflagaadeynayay wuxuun layska sheegay maba taagninba qof dhan oo xanuunsanoo dhimanaya oo geeriyo nolol u dhexeeya walaashiino idiin baahan taasaa maanta idiin baahan laakiin laydinkama baahna maxaa la dhadaay lacag iyo waa fanaanad iyo maxay bay samaynaysayo ilaahay baa ka jarayayo cuquubaa ku socotiya dad waxaan arkay waxaa soo qoray comment soo qorayaan arkay aad baan ugu xumaaday runtii inaad idinko qof qalbi loo damiir la waxa artay kuma hadlayd qof maskaxda wax ka qaldan yihiin caadi ahayn baa waxaa ku hadla marka saaxiibayaal aanu hadal idinkuma badinayo waxyaabahaas oo kalena madaxweyne iga xanuuna waad ogtihiin marka walaalayaal aflagaadada joojiya maanta soomaali waxaa qeyrkood ka reebay intay isku mashquulsan yihiin ays aflagaadeynayaanay in wixii lasoo dhaafay dib ugu casho looma baahna horaa looga sii socdaa sida raggeeda loo socdaa ma garateen marka saaxiibayaal waxaad caadi iska dhigtaan ayna usoo ducaysaan hooyada soomaaliyeed ee idin baahan wixii aad ku caawin kartaan aad ku caawisid lacag hadday noqoto iyo hadday maxaa la yidhaahdaa ay hadal noqoto iyo hadday inaad u sheer garaysid oo keliya oo dadka gaadhsiisid ay noqotaba lama ignore garay waayo baritoola adiga wax ka sugee ma ogid qof walba ayaduba may ogeyn inay maanta dhakhtarka galayso dhakhtarka jeebsanayso may ogeyn anu ma ogi baritoola waxaan la soo kici doono allaahu yaclam ilaahay baa adduunkan iska wataa isagaa maamulaya wax kuu qarsoon iyo wax kuu soo socda ma ogid marka maalmaha dunida aad ku nooshad caafimaad qabtid walaalkaa waxaad uga faa'iidan kartid si adigana baritoola meel lagu dhigo dadku kuu caawiyaano de waxaad wax kastood dhigatid oo wax meel ku yaala ma ogtahay marka walaalkaa wixii aad meel u dhigatid meel buu ku yaala waxaad ku caawin kartid ku caawiya heesiyo imika muusigii anagoo jaasay haddan facebook-ka soo dhigi lahaa waad la ordi lahaydeen waad sheergarayn lahaydeen bal daawada gabadh soomaaliyeed bal daawada way isqaawisay bal daawada maxishoota way jaasaysaa hadal
Soomaala yaani iyo waxad ku shaargareysan la oradan meesha ma yaalan saaxiibayaal marka xadiis aragtaan iyo marka aragtaan qof xanuunsanaya caawiye la leeyahayna waad ignore gareysano warkaaba ma haysan marka ilaahay warta ilaahay baa leedin ku deynaya wixii xumaanta wada isaga idin kala xisaabtamaya isagaana idin ka arkaya inta wanaag rabta ee wanaag wado man hada xumaan wada hada anigu lama hadlayo ayagay jirta ilaahay baa kala xisaabtamaya anigu aad baan idin salaamaya cidi maamada caawinaysa ee ilaahay agtiisa wax ka dhiganaysa ee maanta maxaa la raadahay britoolana een maxaa la raadahay britoolana de waxay sugaya allah yacna ma ogidin qofkii maanta ilaahay darti wixilo baxay waxaan idin leeyahay walaalo goofankaas aan ku soo linki gareey ma garanayo waxay tahayba ka gala ku rida lacagta waxay doontay wixii kaa go'ay $1 iyo $2 wixii kaa go'ayba ku rida maxaa la yidhaa ilaahay dartii ugu rida sadaqad ugu rida idinkoo wejiga ciidba waxba ka raadin ku rida shaar gareeya garab istaaga hooyada soomaaliyeed ee idin baahan ee caruurta haysata maanta waa hooyadii macaan sahra koosaaro kala xanuunsanaysa weeyaan ma garateen anigu waan ka damqanaya runtii waana wax laga damqado walaalayaal waa hooyada ayo xanuunsanaysa oo caruur agoon haysata oo u baahan maanta caruurtii yareed baa xitaa u baahan caruurta darteed wuxuu ugu qabta oo ilaahay dartii wuxuu ugu qabta oo hooyonimo wuxuu ugu qabta oo garib istaaga ifka wax la isugu yahay aakhira abaar la iskama celinaye dee bal intan wada noolnahay de iska wax isku qabta saaxiibayaal aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba videogana sii shaar garaya maxaa la dhahaa nambarana qofkii dee xawaalada raba inuu ku soo dirana nambarana idiin soo raadinayaa qof walba meeshu joogo qofkii u dhow ayaad maxaa la dhahaa kala xidhiidhaysaan waan idin salaamayaa dee maanta dee xawaaladii warkaaba waa laga dallaco iminka horumar baynu gaadhno casrigan la soconaa marka akoontkaaba loo sameeyey goofankaas ku rida lacagta iminka way socotaa maasha allah dad badan bay ilaaxalay toola lacag saa ugu riday aad baad arki kartaa waanad kala socon kartaa lacagtu intay maraysii xaggay maraysii ciddii lacag bixisa baad arki kartaa maasha allah in badan baad xalay toole wallaahi dad badan baa u dhaqaaqay durba guusha waan idinku ogaaya raganimadaasi kartidaasi maantana halkaa ka sii wada saaxiibayaal khayr baan idin rajaynayaa nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh